Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Allahu naxariistay waxaa ku geeriyooday duuleedka tuulada Harhawd ee degmada Shabeelle ee gobolka Faafan afar nin oo walaalo ah isku mar raacilay waalidkoodii iyo ehelkoodii. Allahu naxariistay wiilasha ayaa ku dhacay ceel gacmeed ku yaalay jambiga toga Faafaneed kaasi oo ay iyagu mulki u lahaayeen una qodeen in ay ku waraabiyaan beer ay iyagu lahaayeen oo ku taalay jambiga toga Faafaneed. Abaara labadii duhurnimo ee maalintii shalay ee 12 Oktoobar ayaa la ogaaday in ay ku jiraan ceelka kadib markii uu ka soo warbixiyay mid ka mid ah shaqaalaha beerta kaasi oo ka soo jeeday qowmiyadda Oromada sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ehelada marxuumiintu. Lama garanayo sababta rasmiga ah ee isku markii ku riday afarta wiil ee walaalaha ah balse sida uu noo sheegay mid ka mid ah qaraabada afarta wiil waxaa lagu qiyaasayaa in ay ku biiroodeen ceelka maadaama ceelku ku dhawaad hal sano uu afxidhnaa sidaas darteedna uu ku xidhmay naqasku kadibna ay miyir daboolmeen. ceelasha noocan oo kale ah ayaa la qodaa in ka badan 20 mitir halka lagu qiyaasay ceelkan ilaa iyo 24 mitir in ka badan 6 saac ayay ku jireen meedadka marxuumiintu ceelkan halka shacabkuna ay dul dhoobnaayeen awood la'aan aawadeed. Shaqaalaha telefishinka 5 Somali TV oo ka mid ahaa birmadkii ugu horreeyay ee taga goobta ayaa isku howlay in ay u diraan qaylandhaan dhammaan hay'adaha dowladda si gurmad degdeg ah loo fidiyo. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay in laga soo saaro meydka marxuumiinta abaara 8 iyo badhkii fiidnimo iyada oo la isticmaalayo xadhka lagu xidhayo rag kadibna lagu sii deynayo ceelka si ay ugu soo xidhaan meydka marxuumiinta. Dhinaca dowladdu waxay u soo fidisay gurmad balse waxaa jirtay cilad farsamo oo aan cidina maareyn karin sababtuna ay tahay toga Faafaneed oo ku xayirna ceelka iyo marinka oo ay marayeen biyo qulqulaya kuwaasi oo ay ku adag tahay in ay ka gudbaan gaadiidku. Afartan wiil ee walaalaha ayaa ka tagay xaasas iyo carruur. deegaan ahaan 3 ka mid waxay deganayeen qoysaskooda miyiga tuulada Harhawd halka midka kalena uu deganaa magaalada Bambaas ee isla gobolka Faafan. Allahu naxariisto ehelkood iyo qaraabadoodna samir iyo iimaan Allah siiyo. ayaan leh Cabdiraxmaan Xaashi 5 TV tuulada Harhawd.